Arif Ibrahim Tambe waxa uu dhashay dalka India waana nin xubnihiisu ay isku jiraan sida muqaalkaba ka muuqda waxa uu ku socdaa baaskiilka loogu talagalay dadka lixaad kala gacmihiisa iyo lugihiisa intuba aad ayay uga duwan yihiin gacmaha iyo lugaha aadanaha qaybihiisa kala duwan waayo waa kuwa isku jira waxaana uu muuqaalkiisu yahay dadka ay Soomaalidu ugu yeeraan xidan dhimanka aad ayay u fiiriyaan dadka marka uu marayo magaalooyinka iyaga oo la yaaban muuqaalka Arif Ibrahim Tambi Arif Ibrahim Tambi waxa uu la nool yahay xaaskiisa iyo gabar uu dhalay waana ay ku faraxsan yihiin nolosha ay ku jiraan Aamina Ahmed Sheikh waa xaaska Arif Ibrahim Tambi waxana ay ka warbixinaysaa nolosha Arif Ibrahim Tambi waa sida uu Ilaahay u abuuray aad ayaan ugu faraxsanahay inaan guursado isaga Xaaska Arif Ibrahim Tambi waxa ay damaanad qaaday nolosha Arif Ibrahim Tambi oo dhammaystiran iyada ayaana u qubaysa iyada ayaa u qaada hadba dhanka uu doonayo sida wiil ay dhashay aad ayayna u jeceshahay waxba iigama gelin haddii uu kaaban yahay haddii uu culays yahay ama haddii uusan soco karin waxa uu dareenkayga yahay inaanu mar walba ilaaliyo farxaddiisa waana sida aan aaminsanahay aad ayaana ugu faraxsanahay ninkayga iyo qoyskaygaba marka uu doonayo Arif Ibrahim Tambi inuu magaalada aado waxa u labista una shalaysa xaaskiisa Aamine Ahmed Sheikh ka hor inta aanan guursan waxa ay ii sheegtay inay iga heshay oo ay doonayso guurkayga waxaan u soo waday hotel si aan uga qadayno wax walbana waan u sheegay waxaan ku dhahay haddii aan ku guursado wax walba oo aan u baahdo adiga ayaa ii samaynaya waxaad ii qaadi doontaa suuliga marka aan u baahdo xaajo ama qubays markii aan wax walba u sheegayna way igu raacday Arif Ibrahim Tambi Aamina Ahmed Sheikh iyo cunugooda waxay ku nool yihiin nolol farxad xambaarsan markii aan isguursanay aniga iyo ninkeyga waxaan gaarnay go'aan dhammaana qaraabadayda way ka soo horjeesteen waxayna ii soo jeediyeen inuu ninkan yahay nin cilan ah keliya wax yar oo qoyskayga ka mid ah ayaa igu raacay guurkiisa laakiin qof ka tirsan qoyskayga kama ayan soo qayb galin arooskayga Arif Ibrahim Tambe iyo Aamina Ahmed Sheikh noloshoodu waa iska caadi waana midda ay ku nool yihiin qoysaska dabaqada hoose noloshoodu ay tahay waxayna noloshoodu la mid tahay ama ay kala siman tahay qoysaska caadiga ee dabaqada hoose ee ku nool dalka India Arif Ibrahim Tambe wuu isticmaali karaa kombiyuutarka iyo dhammaan aaladaha casriga ee ku shaqeeya elektroniga